بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب آداب قضاء الحاجة. aadaabtii oo landarab gududu faday ka hadalshay anbaabay weli may dhaha socnee kitaabu طahaara huwiya may balu waree can anas bni maalikin radia allahu tacaala canhu qaala sayidina anas may wuxuu qolay kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alkhalaa idaa goortii araada nabaga fala dukhuula alkhalaa'i dakhala bimacnaa araada fala dukhuula alkhalaa'i musqulo galitaanshe wadaca khaatamahu fargalla shay oo marka shariifka oo nabaga dhikaay sala allahu calayhi wasalam musqulo ma la kala jirna. akhrajahu larbacatu afartii xadiidka hasaartii wahuwa macluulun mid la cileeyo walayi laakiin hase haato ulmaado gobolka midana waaba tasiixiyeenba. nuqila ibnu xajar alasqalaani maybalahku naqliya fi talkhiis alxabiir tasxiixahu xadiidka markuway tasiil waalidis can tirmidiyi wabni xibaan walmundiriy. marka fiiri hadda xadiidka idaa dakhala alkhalaa'a wadaca khaatamahu khaatamka nabaga ama fargallada nabaga sala allahu calayhi wasalam saddex sadar iyo ka qoranayti ahey muxamadun iyo rasuulullah lamsadarahba muxamadun rasuulullah. marka ismun min asmaa illaahi ama ilaahay isan shay oo manli ihaanaysidyaha galaas haddii masquulada la galo sidii marka ilaahay isan shay la wiinayo saasay aawadii nabaga banaankan ka dhaafo jiray iyo isamka kiisha nafisna miilaka jira nabiyullaahi muxamed isamsha isa marka ragiise ma ah marka wal alla wali marka muxtaram ah ini adiga miilo oo wasaq iyo xashaashka adiga la galame ini marka adiga kala dheerato fayle. rubiya mayba la waree can anas bni maalikin radia allahu tacaala canhu qaala mayba ku qolay kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala idaa araada nabaga marka isaga fada alkhalaa'a dukhuula alkhalaa'i masqulo galitaansha qaala mayba dhaha jiray allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. allaahuma yaa allah allayow inii aniga acuudu bika mayba kuu magin galay min alkhubuthi shaydaanka kiishay oo labka iyo walkhabaa'ithi kanoo dhidig kaasa marka kuu magin galay saasa dhaha jiri. akhrajahu sabca lama bisa kuwa yaray marka may la faday haddii adiga miil wasaq eba adiga galaas ama musqulo iyo miilogaas ini adiga adakaarta badiido sidii adiga anka nabad gallo shayaadiinta marka halkaasay degan. waruwiya mayba la waree can anas bni maalikin radia allahu tacaala canhu qaala mayba ku qolay kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu mid gala alkhalaa'a musqulo gala jiri fa axmilu ana aniga iyo marka qaada jiri iyo wa ghulaamu naxwii wiil oo marka da-day ah
idaawatan weelweysood oo min maa-in biyo ah iyo wacanazatan murjin ama takeeyo ama eebagaab ya nabagan qaada jirnay sala allahu calayhi wasalam wayastanjii bilmaa nabaga biyoo ka istijoodi jiray sala allahu calayhi wasalam haadaa muttafaqun calayhi bayna sheekhayn marka hadda biyo waaba la sheegay oo ini naba ka dhahara qaadada jiray canazadowna sababta lan wedi may hayti canazada safaran waxadaranba nabaga ma dhaafo jirna sala allahu calayhi wasalam haddii isaga markun darabooshi iyo waxyaalahaasay isaga tago ama kale sida markooya kaashankii dhulka saasay jublanka siya marka ini oo dhulka kaadaha farfariirta iyo walaagasa la diidee mar alla marka isaga musaafir ayna hadda sutri baba kuweeladi jiri sala allahu calayhi wasalam marka saasa la faday mar alla markii adiga ini adiga kaashanta ada rabto sidii marka kaadadaha kiinka farfariirna ini marka gud adiga an weelo marka meelo isku kushubto la rabo kaadada in layska ilaalina waana laasim niinkooy doonto waxyaalaha oo cadaawal qabriga macdam shayna kuma toysday in ayada ka mid ata marka mafayla layska ilaaliye isgulgal ama binaan kala fadhow si barhaatoba layska ilaaliyaba waruwiya may baluuri can ilmugiirata bni shucbata radia allahu tacaala canhu qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam habiibka idhaykii khudil idaawa warweel weysoodka ha inqad fandalaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam habiibka tabi hataa tawaaraa ilaa marka asaga ka qarsama cani aniga higay faqadaa xaajatahu dantisa marka nabaga ha gudidii sala allahu calayhi wasalam haadaa muttafaqun calayhi bayna sheekhayn xadiidka kan iyo kii hore markuun axkaamta laka qaadada may ka mid ah khidmatu saalixiin oo ini hadda natiijooyin laka diirawna waaba shaka la-aan man khadama khudima middo kale ini ruuxun qadaa-ulxaajiga falow saharaha haatoy ama kaadaha haatoy ini asaga dadka iska asturo yaa la rabo haddiiba duur iyo dadka ka dheero miilfogkaseew sidii marka neefashooda iyo burrugta iyo walaagasay dhan baa lanka warhalna sidii marka nijaasada ortiya iyo waxyaalahaasna marka lanka warhalna dadka in aday ka dheerato iska qariido taasa marka miilakinka jirta ilaasiminkanada haddi lagooga dhibaatada teegama mayata duur kale lambaqooya ma jiro masquuloodaas iyo guryiriyo marka isfuula iyo la galooy markuun culmaado may leeyin markii maqaamkaas oo kale la roogo miil kale hadda linshal faaruqdo male sooma aho masquulo markuun shaqsigii galaay usa miil kale usa ambaxow malaha dadkana maka dheerada kor banaan dhowyaba aragtooda lay qariy korma dadkii marka musqulo andhawaaya may la fade maadaama ayaka adaqada-ulxaajiga ingalaan kasto lankase ininka dheeradan sidii marka neefta iyo waxyaalahase iyo marka waa kasoo furrugtiyo orku walba hangalna iyo marka ini dheeradan la fade marka lankun hadda qada-ulxaajiga gudo asaga miil kale ambahaw mala waruwiya may baluure can abi hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala abu hurayre mayba ku qolay qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam itaquu dadaw iska ilaali muslimiin haddii isangatin hallaa cinayni lamada marka lacanada hajiido iska ilaali may haayeen kuwaasi alladii kii wayatakhallaa ka bambahow ama ka saharoodow fii dariiqiniisi dadka marka wadooyinshu dadku wadooyinkii maraayeen layba qofkun qobsida miila marka saharada iska dejiye howma aadillihim hooskii marka ay ka hirgelifadeen rawaahu muslimun imaamunaa muslima xadiidka wari
waayahay wazaada abu daawuud mayba ziyadiyey can mucaadi bni jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaa qaala nabigu mayba ini usudhay sala allahu calayhi wasalam iyo walmawaarida aahay fii طariiqi nniisi ow dillihim iyo walmawaarida aahay makaanu aroorka meeli dadka markii tuubada an socdaan ama kala woga injeedaan wadadii ayaka maro fadeen nanka saxarooteen aahay wa lafdu abi daawuud may bahay ittaquu dadow iska ilaaliyo markaa almalaacina kuwa lacnada hajiidanoo athalaatha oo sadiida ah kuwee way marka sadiidasay albaraaza banbixidi way oo filmawaaridi makaanu aroorkii jidka marka waa kasoo oo biyulow mara fadi ini marka adiga ka saxarooto iyo wa qaaricati طariiq wadadun biiha almaroy ama keyrhal almaroy ini adiga marka ka saxarooto in iska ilaalido iyo wadilli hooskii ini munkar badan isku kooyoy ma haddii ilaahay cibaadadasba hooskasi inin isku kooyoy ama kale si kalaba lan harsado ilaahay cibaadadasba aynan isku kooyne hoos aadi beynadka saharooto waa lacnad ilaahay koo dhiyaasa marka oy yalka dhehe marka waana la kiilaha leh wali axmed ee aan sugnaaday can ibni cabaasin radi allahu tacaala canhumaa qaala sala allahu calayhi wasalama habiibka inuusu dhahi ow naqci maa-in biyo meyrlin in isku kooyaan marka wa fiihimaa lamada xadiido marka ducfun iyo ku sugan wa akhraja may kaloo hasaaray atabaraaniyu aahay sayidina tabaraanina marka way hasaaray annahay reebitaanka can qadaa'i ilxaaja inin laka danguduudo laka saharoodo ama laka kaadayo taxta alashjaari almuhmira geedo marka miraayayaan haddii marka miri baan dhalaanan hoosheena walbaha marni iyo wadafati nahri webiga marka waa kasoo dirbishi faryarba meelugniyo marooyta oo bii wedda markuu meeli haddii adiga ka saharooti roobkii walaali ama haddii walyarna had biiba daara insha alla biyoogiiba ka dhex darsamaayaan walaagasay dhow marka nabiga reebay sala allahu calayhi wasalam aahay wadafati nahri ljaari aahay wa min xadiidi ibni cumara bisanadin daciifin asagana kulli marka may kuu kaafiya xadiidka hore imaamuna muslim aahay itaquu iska ilaali allaacinayni alladii yatakhallaa fii طariiqi nniisi ow dillihim marka geed dhalow ahaaday ama geed an dhalaana ahaaday hoos yaba la hirgelooy ama wadadun la marooy inaad ka kaadida ama ka saharooto mal ogol markaas may weli waxdaasay dadka iyo markuun la kiilaha leh muslimiinta inin la dhibaatay mal ogol wala lantare haddii walba lantaro waayona aayarkoo faraha laka qaaday sigisba aahay waruya maybaluure can jaabir bni cabdillaahi radi allahu tacaala canhuma qaala mayba ku qolay qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa taqawada rajulaani lamada gebdhoodna waa lamide lamada nin markii ayaka banbahayaan falyatawaara haska qaryo haska asturay kullu waaxidin kii la argo marka minhumaa eeg kamida can saaxibihi qofka marka saaxiib shay haska qaryoy walaa yataxadahaa waan ay hadalnoy may weli fa ina allaaha ilaahi yamqutu arooday calaa daalika lama ruux migil ahaadeen ama kala bilaan ahaadeena oo marka awroodiyo inis bandhikaayeen
ama kale iyooga saharoodaan marka shisheekodaayaan kuwaasay ilaahayim arooda walalay jala jalaaluh wali marka ilaahay caradiisa jiidina waa khatar cawrada ayada horta muujintii haddiiba oonay dambe anwaacan ninkuu ninka dakhtariyo raba imaa nin dakhtarido rabta haye markaasay inin la fiiriyo dambe waacati lanko kale iska dhaafu shaqsiga oo kuu ruugto marka fiiradiyaba lon ogolayo firjiga adiga kuu ruugo duburka adiga kuu ruugo iyo fiiradis lon ogolayn ini dambe waacatama haddee timoogiba iska jarta rabta inaad fiirida ka khasbanta walbaha ka bahi ini walaaga iska dilaacido rabta ka khasbanta waleed ha koo bahawna waa saas naftisba inaad iska ilaalido la rabo saharada i kaadi marka adiga aan ku fiirsana ilaa he dhakhtarba ka dhahi marka kaadasheen ama saharo sheen markaasi hadda inaad weelkii fiirido ood ku shubto waaba ka khasbanta sooma laakiin haddii dambe unwaacane dhakhtarin iyo cilad koytiba injarna adi shaqsigaaba ini fiiridana nin baahnayna marka kiraahi atablankale ini kiin fiiri waaba iska dhaafba taahadufkana sheekodan ayadana waa nooc oo asagana marka dhadhaangnamo ee baba ka jirtaba lanqaaba no saharooda waxadan horno ka sheekodo qaab dorayba ka jirta ma argoyto laka faylanya ayadana musqul isla gala iyo doorka binaanka laslabaha babasdandiidinya musqul isla gala iyo waxyaalahaas asaga ma sheegtoy markaas روي ميبا لوري عن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال ميبا قبولي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمسكن أحدكم روح إسانسين كمد مركائي قبني ذكره في الجشي بيمينه قان تسمي ذكتائي قبني والحال هو أسوى يبول قاضيو هي روح مركائي إسانسين كمد أسوى قاضيو في الجشي أي قبني midigtiisna ay ku qabanoy bedaxda in la ku qabado walmeelo ka jira way maxallo sharaf hadii la roogo midigta la adeegsay laakiin maxallo ihaana hadii la roogno bedaxda la adeegsay ilaa in dambe waa atamayn lan kun gaanti midigta boosbo way ama waa ka jirinyaba in markaasay walka ama kala markay asaga kaadiyo markaasoo ku qabado markaasay ka khasbanaade culmaada haddii hataa weliba ixtiraaska lan hala kormay leyna markuu intii laiska ilaaliyo kor in laiska ilaaliyo bacdu mithaal wala adiga ka istijoodaas waa dhagaha dhagahagay marka gacanta midigta ku qobay raarici marka walba firjiganka an la galoy duburkan an la galla aayirku inteeda ku qobata aayirku hooslayn dheg firjigii markuun bedaxadaha ku qobay saasay marka madashi aan marmaray marka beskaadadii saasa fayla waa leeyin haddii hadda dambe waa ato saasayna hadda unsuuri galaan ilaa markuun adiga midigtunba adiga lama baasharayda maahin bedaxdii marka walba ka qaldanba markaasay aadi haddee marka kii istijoog dana waa ati xaarama sheegaas hati kiraahima nagadaasi markaas walaa yatamasaha ay ki istijoonay min alkhalaa'i musqulla hegshana biyamiinihi binaan fidhiidiyo musqullay ka jirtay musqulilay waaye istijilayo hadda maqaankun damba kii hor marka ku qobashooda la diidanay kan dambana ina markuun adig ka istijooto way galanta midigta sidiya mahallu ihaanad on ma la ogol walaa yatanafas fil inaay weelkana ay ka dhanay mar alla marka isaga bii dhamow ay ka neefsanoy haadaa muttafaqun calayhi bayna sheekhayni walafdu limuslim oo hadda marka istijibaba laka hadalaayo iyo nadaafade cabitaanka may sheeni min caadati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam iyo may ka mid haytay mar haddii weysaado kumburto ini asaga weyslaamo un socne durbaba asaga weyse qaadado haddii asaga weyse qaadona biyoogi asaga ka hiran ini asaga dhamo aadada nabaga saasahayt sala allahu calayhi wasalam qodobku marka sidaasa lahan aroori waa leeyin
weysaada haddee laasimidii ayadana fadaa'il fara badan inta unahanka koobo korna iyo markaha ka aroorti haddii adiga wanxuu markastaba hadii weysaas burto weyse qaada haddana ku burto weyse qaada weysaado daa'ima haddii adiga nagato sakaraatulmowti in ilaahay kiin fudusaayo kiinka dhabno ini marka waa kasoo malaa'ikatu raxmaan adiga kii la socota markastaba kii la saaxibto walaagasay dhowniyo marka way fawaa'id ka fara badan alla ka hale weysaadana madha laazimu nabiga leey sala allahu calayhi wasalam ilaa mu'min mooshi weyse sidas ma daa'ima kor ilaa mu'min marka nadiif ama ruux marka faasiq ah ama kala si kala wadan ka qaldiyin weyse asaga ma daa'ima kor nabiga leey sala allahu calayhi wasalam ruwiya may balure can salmaan ibn alfarisiyi رضي الله تعالى عنه قال ما يقول لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيب الرحمن نور أن نستقبل القبلة قبلة إن لقابلنا بغائد سهر أو بول كاظو وما أن نستنجي إن كاستجون باليواي باليمين كأنت ملك تحديث حتى بحمرتي وما أن نستنجي قضب كله وميلون بلن أنني كروغ نمرك qodob kale laakiin istijood maqaam shahoob la rooga asagna qisba markuu ay meeli qodobkii ka biyoba la geli jiray Soomaa oo ma an nastanjaynu ka istijood bi aqalla wal qiyara nabaga noo reeb min thalathati ahjaarin sidida dhaga waa waajib sida dhaga ama sida geed ama shay marka maqaam sharoogsid شيء مركب مقام شروق سدو لكن تيش لك استجوديو ولا غسي او صوني انيق ما يولي تيش اديق اركتي او مركي اسدق انتان كدارتوب كوبر شيب غانتaba ka hiraw ini musqul adaga galo nijaasa marka sifay la sigeed oo kalkiin ku suuri galaase kaas musuuru gala kortada gooda koromba tiish gooda koron tiish nguruma ka jabsha oo waan nastanjiya inaan ka istijoono يا النبي صلى الله عليه وسلم بالرجيع هي دغو إنهم في استجون دغو إنهم مركا استجون كوال لنو نبي الله محمد النبي صلى الله عليه وسلم ما يولي دغو إبن نجاسة سوما هذا شيء نجاس أدينا ولا إن إسكنا ذي في ذل فري وبنجاسة نجاس إن جيس نجاسة يتلاقي مركا ولا نسترتي مالا وعظم لفت أيضا اللذو ينفر بدنا لتا أولا نورتما يبسورو قال إني دبرك بقوه لايتو دبرك يا مركون قلي دينك ما يبالك يا ميل بيني ترتر كلت سيئو مركا دلدي ولا غسو كالي سوما إني دبرك بقوه سرتبا بلايك العديك كقادو غضب كلام عدما يوا سبسب هو أيضا مرأة كلبا لفتوا إسك سبسب هذا ما هو شيء سبسب كأي مركو سن نجاسة كي زيادة إلى ما مركو شيء إقلاع هو مركو نجاسة فوجي من نقدر ندك عليه نبغى مايك إلا صلى الله عليه وسلم زادوا إخوانكم من الجن مر الله مرك أنا كنافكم غور سنو إلهي أبو بسر إن وينتشاخ هاي من اللي يابسو هاي إلهي مرك الله فلا من سهيل بنصاره ولا تفوق إسداس معه لانك أدغو أنجرنا كأبو ري لف إلو تيديك إدعامي دور إكين ويلي أدونكم ويلي كهايو مرك وينكو ويلي ما أدغو أبو رنطو مركم لفتاسي انت مرك هيلب سار كرواي هاي نبغى صلى الله عليه وسلم همين لكم مدى يبسل الروي لوايبا نك ميل كباه مركو الدم بمركوم الصحاب تسلي انكو ورير سنايم بعرقن رسولك إليه وصديو مركا صده يقول او جنوه إسلام او كستو يرس ير خلافين يدعو إنشاننا مركا إصلاحياي حجيب مركا نوركي إصلاحي دي يما يو أصدان إني أنا إلهي باريو جل جلاله إني أنا إلهي باريو أو راشين أنا إلهي إنك باريو
lafaasho waa qodobka lamaad may oo haddana i waraysadana kowiisho oo markaa oo irinka iyo waxyaalahaas iyo geel iyo loo iyo leyn sooma una oo kalo marka ayakana waa la dagaalaysadaya marka ayaka may leeyahay marka aniga ilaahay antoogay may oo irsaaq ilaahay an ku weelay lafo markii anaka aagno weliba lafta may faylataa laleeyahay haddii adigana nool kale aan gemaasaba aan lahayn inaad hilibka ka dhammaysato eed an murjiido fayla markii adiga lafta hilibka ka dhammaysato iyo aayarko biqudratil jabbaar iska genta waqtigii ayada inka aan diimanaytay inka shilasanaaytay inka faylahaytay inka bolon wiinaytay ilaahay ku weelay jinniga aamee marka hoolashana may oo markaan ilaahay toogay irsaaq lanku weelay degada marka hoologaan ini marka hoolasho aaman marka zaadu ikhwaanikum waa ini adiga oo lafo iyo waxyaala say ka isa joogto dhibaatadaasa marka ka jirta iyo walka sii badno marka way ahkaamo una hadda ninka bandhiganayna marka halkii hogum ilaahay nin bandhigi kaas waa iska ilaaliya marka hungurida intaan duburka adiga la galan arbaanya ay koo dhiino rawaahu muslimun imaamuna muslim marxaba jinni oo insa wali fadaw hada soo makhluuqaadka ilaahay mal dhibo ogda sheekh makhluuqaadka ilaahay mal dhibo wali sab'ati ya ansugnaadi can abi ayyub al-ansari radiyallahu ta'ala anhu قال صلى الله عليه وسلم نبغي إنه سكول لا تستقبلوا القبلة قبلة مركوا كسو أن لقابلين أمن قابلين لا تستقبلوا قابلين القبلة قبلة ولا تستدبروها إن لدبر جيدين أو بغائد سحر ولا بول غائب كمرنا مكان كي لك سحر وضي أم لك كادي نفتسن لن أدرك سيدي مرنا شيء أديك حقه بحوا غائب كلام أديك سيد السحرة أول لمدة ولكن شرقوا مشرقي سدوا النبي صلى الله عليه وسلم أو غربوا مغربي سدا شرقوا ميلي يريد مركوا كصحك بحاسة إيدي مركا أفكين أو غربوا ميلي أيضا قياس دبرك لإنجيدي فرجية لإنجيدي بيالقضى لكن ساسين الوئل lamadun qodobna ayakana may yaalee annaka iyo reer madiinaad iyo walini luxuum may wali annaka qibladaanada siduu sooma reer madiina hanoo horjeedano oo kacbada niindhahoy madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayakana hegaani hanti kudaayo marka qiblada dhataan way kacbada dhataan way markii dadka oo galbeed jiri ama marka meelun oo iriidaha ka bata jiri salaweele shariqu qaribu masuuru galaasa marka ay kacbada naftiya baba toosanka aadaan ma aragayso marka ay ka meeli tukudkii hadaa uu nin diiday ini marka ay ka afka eediyaan duburka eediyaan ka qasbin markaas gablada saasan ka bir ma koran laakiin waanku uniyo reer madiinin yaala marka maylan diidin kacbada ilaahay هي كعبة إلهي هذا إن الله تعالى يو لوينا إلهي بابا ومن يعظم حرمات الله فإنها من تقوى القلوب مركا إلهي مركو حرماتي أما كل شاعر تزميلون ولبا أنكر نحر سنك مدتا إني أريد وينا يتو إلهي بوينا شيء إلهي وينا إلي كاسلين وين اسكجر صدب مكا هذا markii oo sida milacsano maka meelo kale may dheer bal dhanka ara ahaan hawa ahaan unika hawa faylamana inas dhow dhul gawaadiir ah walba anka bahaan enjeg way sheekh oo haddii markuun adiga insha allahu waxyaala marka kaga gabooji iyo walaagasiniyaad halama kaw adiga marka naftaba koo bahaasaba haddii gaboobkooyan haddee saas oo kale waba laka rafaaday laka baktiyaba
dhulkaasi iska gabaajiirka oo iska dhagahalowka ahoo dhulkaanaba an kafay lahayn ya maylkiliyaa ihi mar alla markaa tukudaasoo ninjeesan salaadnaha makoo ansaxaasaba ilaahay marka tacdiimintiisa ka wiinatay ma argaaso marka ilaahay shaygii wiinayo maxal ha ahaadoy ama walkal ha ahaadoy shaygii ilaahay wiinay lay wiin sheekh marka anin banu fulaan iyo marka dhul hebela degagniya walma sheegasaas huwa ahaan laysa alkhabaru kalcayaan laysa alkhabaru kalcayaan wal hataa isku dhow ma ah huwa ahaan boqolkiiba boqol ka dhaha kormaataa boqolkii 9 ma unika huwa fayla dhulka higahay iyo haddee dhulka kiiga oo howda laho oo reenreenta loo adiga marku way gaboob iyo maal kastaba adiga ka xalo korto miila ka sharaf badan sheekh ilaahay marka tashriif inta sana ka nagatay wiinay marka bis may marka dhagahaas laybuwa hadda hajarul aswad kacbada ka jira intaasoo tacdiim ee marka landheke bal usheegshab inaad antu kutuba hadda lakoo amari sooma hajarul aswad dhagahaantun kala may dheeri ilaahay lay sheego kor walada sheego korta ma xigmadda dib ilaahay kiin bandhika alxamdulilaahi rabbil caalamiin dheh xigmadda hoob lakoo qaryon un hogaansan bes والرؤيا ما يبلور عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال سيدنا ما يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يقول من أتى الغائض مكان الصحراء وشد منك كوي فليستطير حس سروي رواه أبو داود روح مركا صحراء الربو أما كاشا من ربو حال حس سروي لديه مركا ini markuu adiga cawrooda dadka adiga anfa faa'iido ama kale adiga hataa anidan ka sheekoyto loo ogolay yaa tusta iska dhaafo wali bahda danwaacatay ana sheegnay taas malka hadal oo ayda ma ka jirtaba hadiidka marka mayliliya abu daawud horta iska ka aamusi asaga لكن حديثكم هذا وددهم أو سيدتنا عائشة شيخ مين اللي هي إنه أسمركم وهمي كدي يسور قلعة حديث أبي هريرة أو حسن أو جرسنة شيء حسن هي كاسا مركا كتاي بدن حديثكم لكن سريعة بصحيحين كي غير بكمرتي صومها قبل إن هذا كرام ويتوا شيء لازم من ذاك الأوفض أنا عليك أسترته ذاتك مركا أنك الإيارتوي ذاتك مركا إن هذا اللي هو سيتو معها أوفض ذاتك أنا كتبته تمام هو ما